kulankan oo ka qabsoomay xaruntu wax lagu baro dadka naafada ee ku nool degmada Qardho ayaa lagu soo bandhigay baahiyaha ka jira xaruntu wax lagu baro dadka naafada ee lehanka waxbarasho gudoomiyaha dadka naafada Budlaan ahna gudoomiyaha dadka naafada Qardho Cali Cabdi Aadan ayaa ugu horeyntii ka hadlay baahiyaha ka jira xarunta halkan waa dugsiga naafada ee Qardho taariikh badan ayaa hadda kama gaaro 2004 baa la furay ilaa intaas waa shaqaynayay dad badan baa dhigtay wax ka baxay hadda waxaan ku soo biirinay dhagoolayaashii oo deganaa meel kale oo halkan aan iskuulkii ku soo daray insha allaahu macalimiinta dhagoolayaasha waan hadda ilaa iyagana waa salaamayaa hadafkeenu waxa weeye halkan iskuulkan aan halkan kusoo daray ayaa arrintiisu waxay tahay arrin xoogaa xasaasi leh dadka baahida qaarka qaba mar walba waxbaa ka siiya anigu maalin dhowaad aan u tegay markii la furay aad bay u faraxsan yihiin waxbay barteen waxbay baranayaan halkan saaka galaasa subaxdii hore isaala ku dhigteen waa dad moral haya sideedana dadka hadda dadka institutionadan ka shaqeeya dowladdu ma dirto dadka cidna uma magaceelna uma qadno weeye bulshada reer Qardho ee deegaankii u taalla waxaa u soodaa maamul iyo bahalkii wixii saacidaada anagu agabku u ahayna nin faashli xaawo ma waayo anagu faashki waa haynaa xaawadii marka baan u baahanahay dad ka soo qaybgalay kulankan ayaa codsaday in xil gaara la iska saaro caruurtan hamiga waxbarasho leh waxbarashada sida u sii wadan lahaayeen shacabka dadweynaha caadiga ah dhammaan waxaan leenahay dadkan naafada ahi guud ahaan waa idiin baahan yihiin maxaa yeelay ereyga waxa ku tusaaya ereyga naafanimada naafada waxaa ku jira kuwa dhimir kala iyaguna waa ka mid oo xarun gaara leh kana mid a naafada gobol karkaaro xarun gaara iyana leh qoraalkooda ay soo gudbiyeen uu ku dhammaa keliya waxaa rabaa ficil si iskoolkaas iyo dadkaas loogu kaco adduunkana siyada waa isku tashi allaha ka dhigo calalaq $20 qofkii awooda wax bishii lagu xisaabtamo sanad maaha maalin maaha laakiin bisha waxaa isa soo taagaya guri kiradiisa biyaha macalimiinta wax badan baa isa soo taagaya waxay u baahan yihiin bulshadu inay isxil qaanto oo taageerto oo ku sadaqadayso maalkooda oo ku bixiso dadaal oo meeshan uga waasacsan inay helaan cabdiraxmaan cabdinaasir cadaani star tv magaalada Qardho